أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرديي مركو روان السلام يا هل كان مركز حكتو وحن كسو قد بينينا عشر كيني ماتماتيكيسكا أما ماتيسكا خاصة فصل خطو دباد قريل سبن إنغو هوري نوغسي سعودية عشر كينا تحنها أها وحيا با عشر رضا إنو هورو صوديقنا أي كميدها يين folium ka cube ka iyo folium ka cubeed ka muuga saddex jibaarane iyo muuga sajibikeg measurement si aan ku gudo jirnay maanta waxaanu dhiganaynaa folium of a cylinder ka ama waxaanu naqaano muuga dhululubada kelmada cylinder macnaha sawirkana cylinder la yiraahdo cylinder aad maqasho af Soomaali dhululubada la yiraahdo had inta badan waxa la qaab ah foosta biyaha lagu shubto oo kale quraarada yar ee ama fiintada ha noqoto ama wax kale ha noqoto adu anyway si guud markay noo sharaxno cylinder ama dhululubo waa shayga aan geerash lahayn shay aan geerar lahayn macnaha geer marka lagu sheegayo sidii square ko kale square ko afar geer buu lahaa ama afar giftin marka isagu ma laha waa sidii seerka shoo kale marka wuxuu leeyahay radius iyo height buu leeyahay folium kiisa waxa lagu soo saaraa pi r square times height baa leeyahay qiimaha baayda sidoo kale waynu garanaynaa waxyaabihii loo adeegsan jiray laakiin qaacidadii weeyaan intaasi bal hadaba aynu u sii gudagalno waay example 1 waxa lagu yiri calculate xisaabi folium of a cylinder with radius 14 cm and height is 8 cm. Folium ka cylinder ka gacankiisu yahay 14 joogiisuna 8. Way folium waxa lagu helaabo inuu niri pi r square times height pi the wa 2 divided by 7 lagu dhuftay r square radius ki 14 baa leena siiyay. Laakiin maadaama uu laba jibaaran yahay 2 14 baa ka dhigayna 14 cm times 14 cm. Hal qodob baan ku sheegayaa ardayo hadii halka radius ka la inaga siiyay diameter lagu siiyo labaad u kala qaybinaysa. Waayo diameter ku waa laba radius oo la isku daray. Waayo times 8 banari wixii isku googaayo waynu isku jarayna halkan 7 u qaybinay 1 14 kan 7 u qaybinay 2 labada iyo 22 isku dhufanay 4 iyo 4tan 14 kan iyo 8tan oo ku sii dhufanay imisa inoo noqotay 4928 4928 cm square baynu nidi way example 2 calculate folium of a cylinder with radius 7 cm and height 4 ardayo tirooyinku baa lagu bedelaya laakiin qaacidadu iyadu isma bedelayso way folium ka waxa lagu soo saaray pi r square times height folium wuxuu ku lumid yahay pi di waa 2 divided by 7 lagu dhuftay rt waa RT waxa layna siiyay 7 sidaad halkaa ku arkaysaan 7 meter times 7 meter times 4 meter kani oo labada 7 halkee bay ka yimaadeen baa isweydiin leh waaniga idinadi qaacidada waxa la socota r square maadaama ay r square tahay r taadan qiimaheeda laba ka kala dhigo imiga 7 iyo 7 isku jar 4 iyo 7 iyo 22 ka isku wada dhufo 616 meter square bay ku soo baxay 616 way example 3 calculate folium of a cylinder with radius 3 meter and height is 7 meter balaga tirooyinku baa lagu bedelaya folium wuxuu kula mid ahaa pi r square times height folium wuxuu kula mid yahay pi di waa 2 divided by 7 lagu dhuftay 3 meter lagu dhuftay RT kala 3 meter lagu dhuftay 7 bay noqonayna ardayo way 7 kan iyo 7 kan isku batar 3 iyo 3 isku dhufo waa 9 9 na 22 ku dhufo 189 meter square way habada afraad calculate example 4 calculate folium of a cylinder with radius is 2 meter and height is 14 meter
way waxaanu niri volume wuxuu kula mid yahay pi r square times height volume wuxuu kula mid yahay pi 2 divided by 7 lagu dhuftey r tiyo 2 meter iyo 2 meter lagu sii dhuftey 14 iyadna reduce baynu mar walba reduce waardayo waynu karnaa oo qasab ah inaynu reduce ku sameeyna waynu karnaa inaynu 14 kan labadani labadan 22 ka intaynu isku wada dhufano 7 hooseeyahan oo qaybino laakiin reduce u qaybidaada hadhow buu ku fududeynaya 7 u qaybi 1 7 u qaybi 2 labadan iyo labadan iyo labadan 3da labaad isku dhufo waa 8 8na 22 ku dhufo 176 meter square baad oranaysa waayahay habadii ugu dambeysay ardayo habadii ugu dambeysay calculate hisaabi volume of a cylinder mugas dhululubog with radius ka'ankeedu yahay 2.1 centimeter and height joogeeduna 7 centimeter eega daardayo tirooyinka mar walba tirooyin caadi oo consonantisa lagaagama dhigi karo decimalba waa lagaaga dhigi karaa ama chachab 12 waa lagaaga dhigi karaa chachab 12 macnaha maxaa ka wadaa tirooyinka pointiga wata ayaa chachab 12 la yiraa af ingiriisina decimal baa la yiraa waay volume wuxuu kula mid ahaa pi r square times height volume wuxuu kula mid yahay pi waa 2 divided by 7 lagu dhuftey rt waxa la yina siiyay 2.1 cm lagu dhuftey 2.1 cm lagu dhuftey 7 cm 7 kan iyo 7 kan isku badal 2.1 times 2.1 waa 4.41 4.41 ayaynu 22 ka ku dhufanay 97.02 baynu soo baxday waay halkaasi ardayo waxaynu ku soo gabagabeynay casharkeena ahaa volume of a cylinder ama muga dhululubo ahaa halkani waxa inoogu sii socda exercise-keedii 5 xabo idinkaa ka shaqeynaya waan idin soo koobay ardayo calculate volume of a cylinder with radius and height are given gacanka iyo joogaba waa lagu siiyay baa lagu xabada koobaad gacankeedu waa 4 mitir joogeeduna waa 7 mitir xabada labaad gacankeedu waa 14 mitir joogeeduna waa 6 mitir xabada labaad gacankeedu waa 12 cm joogeeduna waa 2 cm xabada saddexaad gacankeedu waa 13 cm joogeeduna waa 3 cm xabada shanaad oo ugu dambaysa gacankeedu waa 9 cm joogeeduna 35 cm run halkaa ka wada dhig mitir baan ku qoray centimeter baan ka dhigaynaa halkaasaynu ardayu ku joojinaynaa waxaynu maanta ku dhiganay halkaasi volume of a cylinder inagoo hore u soo dhiganay volume-ka cube-ka iyo volume-ka cubic-ka maantana waxaynu soo dhiganaynaa volume of a cylinder salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh